kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii xogdoon aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel waxaa idin soo jeedinayaa anigoo ah hordheer muha taariikhdan waxay ku beegan tahay 17/10/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoog culus sheekh shariif oo bilaabay qorshe culus dhowaana dalka safar uga baxaya dhanka kale intuu socdo barnaamijkeenna xogdoon waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha puntland deni oo ka farxiyey axmed madoobe arrin dowladda ka dhanna uga dhawaaqay magaalada kismaayo sidoo kale intuu barnaamijkeenna xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan maxaa looga hadlay shirka degmooyinka gobolka banaadir ee toddobaadlaha ah qodobadaasi qodobo kale xiiso leh ayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna xogdoon iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa shir guddoomiyey kulanka degmooyinka gobolka banaadir oo toddobaadkii mar la qabto kaas oo looga hadlo xoojinta horumarka caasimada iyo isla xisaabtanka waxaana isugu yimaada hoggaanka sare ee maamulka gobolka banaadir iyo madaxda degmooyinka qodobadii shirkani looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa amniga kor u qaadista kobaca dhaqaalaha nadaafadda isboortiska canshuuraha iyo hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose ee xabar duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka banaadir in bulshada si hufan loogu qidmeeyo iyo sidoo kale xoojinta wadashaqeynta maamulka degmada laamaha amniga iyo shacabka si looga guuleysto ka hordhaga nabadiidka waa tahay daawadali dhegeystayaal welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeenna xogdoon iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu kasoo laabtay safarkii uu ku tagay magaalada kismaayo shariifka ayaa waxaa ilo ku dhow ay xaqiijiyeen in dhowaan uu aadi doono imaaraadka carabta oo halkaasi kulan kula yeelan doono madax ka tirsan imaaraadka carabta lama sheegin xilliga iyo ujeedka rasmiga ee kulankaasi la filayay inuu ka dhaco abu dubay balse waxaa lasoo tabinayaa in galaangalka siyaasadda soomaaliya ee imaaraadka rabaan inay xidido kusii adkaystaan mucaaradka dowladda hadda jirta ayaa u muuqata inay helayaan taageero dhanka imaaraadka carabta kaga imaanaya xilli la leeyahay dowladda dhexe waxay ka feejigan tahay dhaqaalaha la faraqaya ee filla soomaaliya lagu dhabar jibinayo sheekh shariif ayaa 12-kii bishan kismaayo ka sheegay in ay dhammaatay rajadii uu ka qabay dowladda dhexe madaxda hogaamisa taas oo weji kale abuurtay waxa uu sheekh shariif shaaca ka qaaday in maamul goboleedyada looga baahan yahay inay isku tashadaan oo danahooda ka shaqeeyaan waataay daawadali dhegeystaa waxaana sii soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna xogdoon iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi deni ayaa kulan isxog wareysi ah kula qaatay caasimada kumeelgaarka ee kismaayo isimada nabadoonnada iyo waxgaradka jubbaland kulanka ayaa waxaa madaxweyne deni ku helinayay madaxweynihii hore ee puntland senator cabdiraxmaan maxamed maxamuud faroole guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland mudane axmed cali xaashi mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka iyo wasiirada jubbaland wafdigii madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale madaxweynaha puntland ayaa isxog wareysi kadib ku buuriyey isimada nabadoonnada iyo waxgaradka jubbaland inay kala shaqeeyaan dowladda horumarinta xasilinta xoreynta iyo nabadda dhammaan deegaanada jubbaland waxaana uu madaxweynuhu xusay in wada shaqeynta shacabka iyo dowladda horseedo horumar amni iyo dowlad wanaag sidoo kale madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi deni ayaa kula dardaarmay haldoorka jubbaland inay garab siiyaan madaxda cusub si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ah islamarkaana ay si wada jira ugala shaqeeyaan xaalad kasta oo lid ku ah xasiloonnada iyo horumarka maamulka jubbaland daawadari dhegeystayaal waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna xogdoon iminkana waxaan warbixinada kagana ekis wasiir hore oo lagu magacaabo wasiir cukuse oo ka tirsanaa maamulkii somalilan oo ka warbixiyey cafiskii muuse biixi u fidiyey korneel saciid cawil jaamac caare iyo khilaafka jabuuti iyo somalilan mar uu arrimahaasi ka hadlayay hadaladiis waxaa ka mid ah daawadayaal waxaa barbarkayga fadhiya cabdilaahi maxamed daahir cukuse ee xukuumadihii kala dambeeyey ee somalilan xilal kala duwan ka soo qabtay mudane marka u horeysa soo dhowow ugu horeyna madaxweynaha qaranka somalilan maalintii shalay tahayd wuxuu sheegay in jabhadii taliya caare ciidankii ku haraareysnaana uu ayaga cafis u fidiyey isagana uu cafis soo fidsado arintaas sideed u aragta wallaahi marka ugu horeysa arrin weyn bay ahayd oo ka mid a taariikhda somalilan kamid noqon doonta waxay noqon doontaa dhacdo weyn oo muhiim ah oo kuwa la xuso ee taariikhigaa ka mid noqota waxaan ku hambalyeynayaa arintaasi iyo go-aankaasi marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mar labaadka waxaan ku hambalyeynayaa odayaashii iyo aqoonyahankii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii ka howlgalay ee muddada dheer ku soo jiray arintaasi si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa gobolka sanaag odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka iyo ganacsatada deegaanadaasi oo buddhigo u ahaa nabaddii shalayto iyo heshiiskii la gaadhay waxaanan ilaahay ka shacbiga somalilan ayaan mar saddexaadkana guud ahaanba ku hambalyeynayaa
وانا قول سوي تي دالك اردن وحاينو انو الهي كبرينا مروالبا وانو انو انو دادال كيدا كوچرنا انو انو بقعد ير او كميدا دالكين اسكيدا قبالو اسكيدا دقمو انو انو ننميد نبيد قليا دارو كسوغن املوغا وربر ورورو وحاينو دونينا انو قران ديسانو نبادا او هرمر سمايا او كاقود بي ارماها نبيد قليا دا كاقود بي بيان قدبادا لغو هشيي iyo heshiiska qodobada oo ahaana waxii lagu heshiyay oo dhami waa wax Ilaahay agtiisa wanaagsan oo ah wixii samaa heshiiska qarba dambi soo jiida heshiiskan waa heshiis nabadeed oo ka hadlaya nafaha bini'aadmiga iyo noloshooda ka hadlaya oo horumarka hadlaya oo seeska u dhigaya inay noloshii meesha ka jirtay mar labaad ee noloshii waxbarashada noloshii iskuulada istaagay noloshii biyaalanta istaagtay nabadgelyo daradii baqihii dadkii iyo warwarkii ayaa meesha ka baxaya marka gidi Ilaahay wax loogu mahadnaqayahay waan ku hambalyeynayaa waxaan ku amaanayaa cid kasto oo gacan ka geysatay ha yaraato ama ha badato cid kasto waqti dheer u hurtay iyo cid kasto waqtigii siisayba aad iyo aad baan ugu hambalyeynay adigoo kamid ah dadkii adiga laftaadu qayb ka qaatay arintan inay halka soo gaadho haddana dadka si arrikan u dhalinaysan waxay leeyihiin madaxweynuhu waxay idin jabaada gabi wada cafiyo oo taliyacarana ku daro kala reebida waa la diiday yahay sidaad aad u aragto wallahi anigu waxaan leeyahay wixii dadku ku heshiiyeen dadkii deegaanka sanaag iyo madaxweynuhu idinku ka daaya qodqodida iyo ra'yiga dambe ee ka daba imanaya dadkii ay xuseenaysay oo dhan ayaa arintan ku heshiiyay waxa harsan waa caare caarna waa inankeenii isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu waafajiyo oo uu qaato talada dawladda iyo talada dadkiisa iyo shacabkiisa dhinaca kale maalmahan waxa aad u socotay arinta dalka jamhuuriyadda Djibouti oo dadka qaar ay dhalisanaayeen arintaas aad u aragtay anuu Djibouti waxaan u arkaa dal aynu walaalnahay dad ahaan iyo dhul ahaanba waa dalka inoogu xiga dadkiisuna sida u dhayn maxamed xweynihiisa iyo madaxweynihiisu waa qof ka soo jeeda asal ahaan Soomaaliland marka dhamaan dalkan waa dalka inoogu dhow markaad eegto adduunyada inteeda kale dalkeena Ethiopia dalkeena Djibouti dalalka dariska aynu nahayna waxa wanaagsan in laga shaqeeyo sidii aynu isugu wanaagsanaan lahayn ama aha in laga shaqeeyo sidii aynu u kala fogaan lahayn waxa jira asalkeeda banaana xiriirka aynu la yeelanayno dowladaha iyo dunida waxa inooga mas'uula siyaasiyiinta iyo dowladda oo xukuumadda ah xukuumaddana waxaynu ka doonaynaa oo aynu siyaasiyiinta liisamada haystay mucaaradkaana ka doonaynaa inay inoo soo jiidaan saaxiib wanaagsan ee umaynaan daranayn inay inaga fogeeyaan dal ama aynu jaar ahaano ama aynaan jaar ahaanin dal ha naga fogeynina ee haddii aad wax ka tabanaysaana inoo soo jiida oo sidaynu isugu soo dhowaan lahayn ka shaqeeya sidaynu sii kala fogaan lahayn ha ka shaqeynina dalna in lagu sifeeyo inuu colnahay ma wanaagsana colku waa wax kala tegiba mana jirto siyaasaduna cadaawadda mabalaha dalka Djiboutina waxaan leeyahay mararka qaar dadkeena waan la yaabaa waxaad arkaysaa kuwa social media iyo waxaa la sheego ama meelaha ra'yiga ka dhiibanaya xaq bay u leeyihiin ra'yi uu dhiiban karaa qofku laakiin isagu go'aan ma gaari karo dalkaas aynu colnahay dalkaasaynu sidanahay ma gaadi kartide dalkaas sidaynu saaxiib lahayn dhammaanteen aynu ka wada shaqeyno waxaynu nahay dal yar oo aqoonsi deedeeya oo aan wali helin saaxiibo fara badan oo kaaba aqoonsiga aynu raadinayno Djibouti haddii lagu canaananayo intaynu ka filaynay inamay tarin ee in ka yarbayna tartay dee aynu ku dhiiri gelino sida ay nagu tari lahayd laakiin haddii baasaboorka inagu caawisay aynu ku cayno oo aynu nidhaahno baasaboor bayna siisaa way nagu gubaysataa adeerkeenna xanuunsanayaaba dhaqtar lagu geeyaa keena siyaasigaaba dibadda ugu baxa keena ganacsatadaaba dibadda ugu baxa meel kaloo aynu ka helay maba jirto ma qofkii wax ku siiyey baa lagu ammaanaa mise waa lagu caayaa
هاتي دا ويا ريدي كستيال انتان وحانويك برنامجكي حق دون او اتكال سعوتين بيشكي يوتيوب كعاسمين دا جانال فضلان هديا بيشكي حسوتي سبسكرايب نصارى سيور بحنان انتان باولو سعوتين محزنين كل انتوا عنا ونكسن دا ويا ريدي كستيال كسو دا ويا برنامجكي حق دون او اتكال سعوتين بيشكي يوتيوب كعاسمين دا جانال وحايدين سوجدين يعني كوها ورير موها تاريخ دين حقو بيكان تهي تطوي تمانك بشا تمانا لابد كوني سكالي تمانك قد بدا اتكو مقلد دون تان وحا كمدا حق علوس شيخ شريف وابلا وقرش علوس دوانا دالك سفر وقبحايا دانك كلا انتو صعب برنامجكينا حقدون واحد كم مقرضون دام مدحينها بودلان دني أو كفر حيي أحمد مدوبي أرين دورد كذا نبقو دواقي مقالات كسمايو سيدو كذا أنتو برنامج كنا حقدون سعود واحد كم مقرضون تان محلوق هذا شركة دقمي كقبل كبنادر تدبر الله قلب الله سيقلب كل حيسلا واحد كم مقرضون تان أنتو سعود برنامج